عقلي وعني كرامة وطية وكر علمي لو وقتي ولا صدى وهو وطني وهو وطني اسمي وطني وهو وطني اسمي وطني. munaasibadani sida ballaaran la isku soo dobariday ayaa waxa uu xisbiga mucaaradka ee wadani ku qaabilayay taageerayaal tiro badan oo isku jira salaadiin siyaasiyiin dhalinyaro iyo haween ka soo jeeda koonfurta magaalada Hargeysa kuwaas oo cududooda taageero ku biiriyay xisbiga mucaaradka ee wadani waxaana munaasibadaasi ka qabsoontay magaalada Hargeysa iyadoona ay ka qayb galeen qayb ka mid ah hoggaanka sarsare ee xisbigaasi oo uu horkacayo murashaxa madaxweyne ee xisbiga wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Ciiro. ugu horreyn waxaa madashaasi ka hadlay taageerayaashii ku soo biiray xisbiga wadani kuwaas oo sheegay inay hore uga tirsanaayeen xisbiyada kulmiyay iyo wiciid kana sheekeeyay sababta keentay inay ku soo biiraan xisbigani. waxaan ahaa qofkii ugu dambeeyey ee ka soo dhaqaaqay. hadaanu nahay garabka haweenka ee Cabdi Ciise, waxaanu xuduud yacabka la taaganahay oo aanu ku garab taaganahay mushaaraxa madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ciiro oo hiiyo hoolka la garab taaganahay. anigu waxaan ahay xildhibaanadii golaha deegaanka ee degmada Sanaxley kana soo jeeda beesha Cabdi Ciise. dhammaan taageerayaasha iyadii gobolka maroodi jeex degmooyinkiisa oo dhan jooga waxaan uu soo rarnay oonu ka soo rarnay xisbigii kulmiye xisbiga wadani oo ku hadlayaa dhammaan marti sharafta beelaha deegaankan ciida gale ee ay ka soo jeedaan ardaagalina iyo ardaagan sida gaarka u qabtay xafladda labadaba waan soo dhawaynayaa. waxaan soo dhawaynayaa aynu lahayn hamigaynu lahayn iyo halkaan riigsanayna baynu maanta soo gaarnay. aad baan kuugu hambalyeynayaa anigaa faraxsan oo adigaa faraxsan oo aqoonyahanka iyo waxgaradka ciidan gale ee damiirka wanaagsan oo dhan baa faraxsan. tii Hargeysa waa lafdhabartii ciidan gale, waa lafdhabartii garaxajis, waa lafdhabartii Somaliland. waxaan leeyahay soo dhawaada aad iyo aad baa umahadsantii. geestooda mas-uuliyiinta xisbiga wadani ee madashani ka qayb galay oo ay ka mid yihiin Ismaaciil Hurre Buuba, Ismaaciil Yare iyo Xuseen Axmed Caydiid oo halkaasi hadalka iska daba qaatay waxay si kaliya laaba xisbiga ugu soo dhoweeyeen taageerayaashani ku soo biiray. kulmiyeyntii maamuladii way aragtay dhibaatada geesta, way aragtay sixilbararku halkay, way aragtay dayartii inay gaajo u baqdayso u dhimanayaan, way aragtay sawmaha isbeddel bay ummaddu doonaysaa. shacbweynaha reer Soomaaliland meel walbaha joogaale iyo galbeedkoo loo bixi doono Khamiistaba waxaan leeyahay codkiina muujiyo, codkiina iyo fartiina ha eersanina, ilaah baanu ku dhaartaa eersanina, ilaah ee soo saray Cabdiraxmaan Amiinlaha, ilaah ee soo saray nibaan talin jirin hadduu taliyo ummaddu waxay isu shubtay maanta. nin taliya isu shubta, ninkii talina ayaa isu shubtay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Cabdiraxmaan ayaa isu shubtay. kii aan talinayna way ka dhaqaaqay, kii aan talin karayna way ka dhaqaaqay. ammaan darada taya la-aanta xusunka waxaa soo dhaay lagaga bixi karo inaynu xisbiga wadani soo saaro waxa weeyaan waa kani waa dhoolatus. gebagabadii munaasibadda waxaa soo gunaanaday Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Ciiro, murashaxa madaxweyne ee xisbiga wadani, isagoona taageerayaashani ugu bushaareeyey in xisbiga ay qayb ku leeyihiin si weyna ugu soo dhaweeyey. aad iyo aad idinleen ay soo dhawaada, qalbi furan ku soo dhawaada, gacmo furan ku soo dhawaada. waxaanu rumaysan nahay oo dhaqan noo ah xisbiga wadani in talada la wada leeyahay. maanta talada hareere ayaa iska taagaysa, go'aan kastoo la qaadanaya hareere ayaa iska taagaysa, Somaliland badbaadadeeda hareere ayaa iska taagaysa. munaasibadan ayaa gunaanadkiina kusoo idlaatay farxad raynrayn iyo jawi degan. waa Idruus Cabdillaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.